kulanti wacan oo wanaagsan daawad iyo meel walba aad joogtaan ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee arrimaha sirdoonka iyo sidoo kale falanqaynta barnaamijka oo xilliyan oo kale aad inaga bartin inaad ka daawataan barteena YouTube-ka ee Maracada Show waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo walaashay sacdiyaha oo muddooyinkii ugu dambeeyay iga garabsiinaysay diyaarinta barnaamijkan oo inta badan juhdi iyo dadaal ku bixisay muddooyinkii mashquulka daran uu ihayay qodobada programka aad ku daawan doontaan xilligana waxaa ka mid a qaramada midoobay waxay shaacisay natiijada baaritaanka geeridii mursi sidii loo fuliyay dilkiisa ayaan idinla wadaagi doonaa oo xog dheeraada laga bixiyey waxaa kaloo aan eegi doonaa xiriir noocee ayaa ka dhexeeya basaasiinta f b i da ay raadinayso iyo sidoo kale maxamed bin salmaanka sacuudiga qodobada kale aad daawan doontaana waxaa ka mid ah diyaaradaha droneska ah ee iiraan ayaa lagu warramayaa inay soo rideen diyaarad basaas ahayd oo israa'iil ay doonayso inay ku basaasto gobol ka mid ah iiraan macluumaadyadii ugu dambeeyey ayaan idinla wadaagi doonaa maraykanka waxaa kusii kordhaya walaaca ugu badan oo ay ka qabaan in la basaaso doorashada soo socota ee la filaya inay ka dhacdo gudaha dalka maraykanka saddex dowladood ayay ka baqayaan sidaan macluumaadyadii hore idinkugu sheegnayna macluumaadyo kale ayaan idinla wadaagi doonaa qodobada kale ee falanqaynta xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona sargaal sare oo ka tirsanaa hay-adda sirdoonka ee australia ayaa wajahaya 10 sano oo xabsi ah kadib markii lagu warramay in uu u basaasay ama uu la shaqaynayo sirdoonka ruushka wararkii ugu dambeeyey ayaan idinla wadaagi doonaa qodobada kale aan idinla wadaagi doono waxaa ka mid a macluumaadyo dhanka sirdoonka oo isdhaafsan doonaan dowladaha lithuania norway iyo sidoo kale dowladda ruushka iyo macluumaadyo dhanka sirdoonka oo ay wadaagi doonaan saddexda dowladood wararkii ugu dambeeyey ayaa daawan doontaan hay-adda sirdoonka ee israa'iilna waxay sheegaysaa in iiraan sanad wax ka yar ay ku samaysan karto mar kale hub nuclear-a gaar ahaana bomka nuclear-ka wararkii ugu dambeeyey ayaa daawan doontaan qodobada iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin walaalka la dhashay abubakar albakhdaadi oo la sheegay in uu tagay kana soo baxay dalka turkiga iyo turkiga oo sheegay in dad badan ay gacanta ay ku dhigeen ayaan kula wadaagi doonaa insha allah gordhow ayaa daawan doontaan falanqayntaasi oo dhan soo gudbinta barnaamijka falanqaynta waxaa gacan weyn ka geystay xarunta caafimaadka ee bundo polyclinic iminkana aan eegno falanqayntii oo intaa ka faahfaahsan waxaan ku horumari doonaa natiijada baaritaankii maxamed mursi iyo qaabkii loo dilay guddi madax bannaan oo ah khuburo qaramada midoobe ka tirsan ayaa ku dhawaaqay in dhimashadii madaxweynihii hore ee dalka masar maxamed mursi ee bishii hore ee juun ay u eg tahay dil aanan sabab lahayn oo ay ka dambaysay dowladda dalkaasi oo masar ah mursi waxaa lagu hayay xaalad lagu qeexi karaya inay tahay arxandare oo keliya gaar ahaana intii lagu guda jiray 5 sano ee lagu hayay xabsiga tora waxaa sidaasi lagu yiri bayaan ka soo baxay xafiiska madaxa guddiga sare ee qaramada midoobay ee xuquuqda aadanaha dhimashadii maxamed mursi kadibna waxaa lagu warramayaa inuu maray xaalado kala duwan waxaana lagu qeexi karaya inay tahay dil ay dowladda ay doonaysay mid aanan sabab lahayn uu ku geeriyooda ayaa sidoo kale lagu yiri bayaanka maxamed mursi wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horreeyay ee dalka masar ee loo doorto si dimuqraadi ah waxaana uu geeriyooday 17-kii juun isaga oo hortaagan maxkamadda magaalada qaahira ee dalka masar kadib markii uu jooga uu ka dhacay guddiga khubarada ayaa waxaa hogaaminaya nin lagu magacaabo agnes calamard waxaana warbixintiisa uu ku sheegay in dowladda madaxweyne siisi ay xabsiyada dalkaasi ay ku geysanayso xadgudubyo baahsan oo ka dhana xuquuqda aadanaha waxaana la sheegay in si kutalagal ay yihiin kuwa loo fulinayo maxamed mursi ayaa waxa uu xabsiga uu ku jiray muddo 6 sano ah waxaana guddiga qaramada midoobey ay sheegeen in loo diiday daryeel caafimaad oo noloshiisa badbaadin karayay isaga oo qabay cudurada sankorta iyo dhiigkarka khubarada waxaa kaloo ay sheegeen in mas-uuliyiinta dowladda masar ay marar badan looga digay xaaladda caafimaad ee sii xumaanaysa ee master mursi ilaa igyaartay heer ay gebi ahaanba ay isdishay ma jirto wax caddaynaya oo muujinaya in mas-uuliyiinta ay isku dayeen in ay wax ka qabtaan walaacyada la arki karayay cawaaqib xumada ka dhalan kara ayaa lagu yiri bayaanka khubarada ayaa sidoo kale waxay sheegeen in dhibaatadii uu ka soo maray maxamed mursi dhanka xabsiga ay ahayd qorshe dil ah oo sannado socday ugu dambeyntiina mursi uu ku geeriyooday mas-uuliyiinta dowladda masar weli kama aysan jawaabin natiijada baaritaanka ee qaramada midoobay iyada oo cabdifataax al-siisi iyo hogaankiisaba lagu eedeynayo in ay arrintaasi iyaga ay ku lug lahaayeen waxaana lagu warramayaa markii maxkamadda uu saarnaa markii uu dhacay inaysan jirin wax dadaal ah iyo dhaqdhaqaaqii ay samaysay dowladda uu hogaamiyo maxamed mursi markana iiraan haddii aan eegnana waxaa lagu warramayaa in diyaarad ay kusoo dhacday galbeedka dalkaasi iiraan jimcihii shalay subaxnimadii waxaana lagu warramayaa in diyaaradaasi ay lahayd israa'iil
waxa sidaas sheegay diblomaasi hore oo Iran ah oo lagu magacaabo Amir Musawi kadib markii uu la hadlay warbaahinta Lebanon ka soo baxda oo lagu magacaabo Al-Mayadeen Channel kaasi oo maalintii shalay uu wareysi u siiyay diyaaradaas ayaa waxa lagu warramayaa inay ku dhacday subaxnimadii shalay galbeedka dalka Iran waxana lagu warramayaa inay ahayd mid basaas ah oo Israa'iil ay dirsatay warbixinada hor dhaca ee la helay ayaa waxa ay sheegayaan in diyaaradaasi ay ahayd mid dawladda Israa'iil ay leedahay oo ka dhaqaaqday Bahrain sidaas waxa yiri Musawi isagoo la hadlay telefishin laga leeyahay dalka Lubnaan waxa kale oo sheegay warbixinada la helay inay sheegayso in diyaaradaasi ay tahay mid ay adeegsanayeen hay'adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad ujeedadana oo ahaa in ay ku basaasaan oo ay wax badan kaga ogaadaan deegaan ku yaala dhanka galbeedka dalkaasi Iran sida warbixinta uu ku sheegay Amir Musawi diyaaradaasi ayaa lagu warramayaa in ahdaafteedu ahayd inay soo basaasto gobol lagu magacaabo Bashair oo ka tirsan Iran laakiin ciidamada military ee dawladda Iran ayaa lagu warramayaa in arintaasi ay ka hortageen oo diyaaradaasi gabi ahaanba ay ku soo rideen halkaasi Iran ayaa waxa ay saameyn ku yeelay ku leedahay dhaqdhaqaaqyada ka soconaya wadamada bariga dhexe Israa'iilna waxa ay doonaysaa in awoodda wadamada bariga dhexe iyadan looga dambeeyo diyaaradan ayaa waxay noqonaysaa tii ugu horeysay oo ay ciidamada Iraniyanta ee dhanka military ay soo ridaan iyadoo sidoo kale Saudi muddooyinkii ugu dambeeyay wada hadalada la doonayay in lagu qaboojiyo xisadda bariga dhexe ka taagan Iran waxay doonaysaa dhankeeda inay muuqato awooddeeda iyo galangalka ay ku leedahay wadamada bariga dhexe macluumaadadaasi waxyaabaha ka soo kordhana wararka iyaga dambe ayaan idin kugu soo gudbin doonaa markana aan eegno Australia iyo ninkii sargaalka ahaa ee Ruushka u shaqeynayay ee xabsiga sugay Sargaal howlgab ah oo ka tirsanaa hay'adda sirdoonka ee Australia ayaa waa hay'adda sirdoonka ee Australia ayaa lagu warramayaa inuu sugayo ama uu wajahayo 10 sano oo xabsi ah kadib markii lagu eedeeyay inuu macluumaadyada dhanka military la xiriira oo u gudbin jiray hay'adda sirdoonka ee dalka Ruushka arintan ayaa waxay noqotay mid lagu warramayo in ay dhibaato u keentay xiriirkii u dhexeeyay xukuumadaha Vienna iyo Moscow waa Australia iyo sidoo kale Ruushka xisadaas ayaa lagu warramayaa inay jirtay muddooyinkii ugu dambeeyay qadiyaasha Australia ayaa waxa ay sheegayaan in 72 sano jirkani oo hadda holgabka ah inuu ka tirsanaa ciidamadii sirdoonka ee Australia waxana lagu warramayaa in uu la shaqeynayay hay'adda sirdoonka military ee dalka Ruushka ku dhawaad 25 sano ee ugu dambeeyay sida macluumaadyada lagu helayo arintan ayaa waxay iimaaneysaa iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyay ay socdeen eedeymahan waxana hadda la sheegayaa in ruuxaasi uu wajahi doono dambigaasi loo haysto muddo 10 sano oo xabsi ah inkastoo muddooyinkii ugu dambeeyay wada hadalada labada dhinac ay socdeen haddana warbixinadii sanadii ugu dambeeyay la helay waxay sheegayaan in ninkani uu basaas rasmi ah u ahaa hay'adda sirdoonka gaar ahaan kuwa military ee dawladda Ruushka oo uu la wadaagi jiray macluumaadyo kala duwan oo ku saabsan ciidanka dhaqdhaqaaqyadooda awoodda ay leeyihiin dawladda Australia waxay sheegtay in ruuxaasi maxkamad la soo taagayo oo xukunkaasi uu wajihi doono macluumaad kale ayaan goor dhow eegi doonaa balse markan xiriir noocee ayaa ka dhaxaya basaasinta FBI da ay raadinayso iyo sidoo kale Bin Salman dawladda Saudiga ayaa mar labaad waxay wajahaysaa eedeymo ah in basaasin ay ku abuurtay barta ee bulshada ay ku kulantay Twitterka si ay u hesho xog iyo macluumaad ku aadan muhaajiriin badan oo dhalasho ahaan dalkeeda ka soo jeeda basaasinta lagu eedeynayo Saudiga ayaa waxa si toos ah u beegsadeen dadka sida gaarka uga soo horjeeda dawladda boqortooyada Saudiga iyo dhaxal sugaha dalkaasi Maxamed Bin Salman eedeymahan ka dhanka dawladda Saudiga ayaa si toos ah waxa ugu soo jeedisay waaxda cadaaladda ee Mareykanka taasi oo sida ku cad eedeysay qaar ka mid ah shaqaalihii hore uga tirsanaan jiray barta Twitterka taasoo la sheegay in dadka ay u basaasan jireen boqortooyada Saudiga basaasintaasi ayaa mid ka mid ah waxay soo shaacbaxday inuu hore u la kulmay boqorka Saudiga iyo dhaxal sugaha boqortooyada Saudiga Maxamed Bin Salman midaasina waxay keentay inay tahay mid sii xoojisay tuhunka wada shaqeyneed ee kooxdaasi iyo sidoo kale boqortooyada dhinaca kale hay'adda dambi barista ee Mareykanka FBI da ayaa iyaduna daabacday sawirrada 19-yaasha Saudiyaanka ee lagu eedeynayo inay basaasayeen ama u basaasayeen boqortooyada Saudiga shabakada FBI da ayaa maalintii Khamiista ayay waxay si rasmi ah u soo bandhigtay sawirrada iyo faahfaahinta qaar ka mid ah ragaasi lagu eedeynayo basaasnimada waxaana ay si gaar ah uga soo dhex muuqday muwaadin u dhashay Saudiga iyo muwaadiniin kale oo lagu kala magacaabo Ahmed Al-Mutayri iyo sidoo kale Ali Al-Subara xafiiska xir ilaalinta Mareykanka ayaa isaguna waxa uu sidoo kale u sheegay xogaha basaasintaasi xadeen inay ka mid ahaayeen ciwaanno email, nambarro telefoon iyo sidoo kale ciwaanno IP ah kuwaas oo ay lahaayeen dad si aad uga soo horjeeda boqortooyada isla markaana dhaleeceeya Saudiga
حقت اللحظي أيه وح كجرا عنوان إيميل لمبرة تليفون عنوان أي بي آ كواسي أو أي لحيين كوا لدلعية أدنى أدلعية دولة أيه لويري حفيز كحير إلى لنت أمريكان كقرال ككسب حي سورد ذي مغضيان وح أيهين كوا سيد أد كلو حريري إن السعودية أوب أساسيين أو أي تويتر ككشقينين معلومات كلا أيه الناس السعودة بلس مركان وحان إيجينا Mareykanka waxa ku sii kordhaya walaaca uu ka qabo in dowladaha Iran, Ruushka iyo sidoo kale dowlado kale ay basaasaan oo China ay ka mid tahay doorashada la filayo in dhawaan ay ka dhacdo gudaha dalkaasi Mareykanka. Hay'adda sirdoonka ee dalka Mareykanka iyo sharci dejinta dalkaasi ayaa jimcihii shalay waxay ku dhawaaqeen inay xoojin doonaan in ay warbixin kala duwan ay siiyaan Kongreeska dalka Mareykanka, maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda hoosaba warbixinada la xiriira saameynta iyo faragelinta ee dowladaha reer galbeedka ama dowladaha Chinese ku yeelan karaan doorashada dalkaasi Mareykanka ka dhacaysa hay'adda FBI da ayaa hore waxay u sheegtay in macluumaadii ay wala wadaagtay musharaxiinta doorashada iyadoo sidoo kale la sheegay in looga baahan yahay dadka ajaanibta in laga hortago in faragelin ay ku yeeshaan arrimaha sirdoonka iyo sidoo kale doorashada dalkaasi ka dhacaysa mas'uuliyiinta ayaa waxa kale oo ay sheegeen in walaaca ugu badan ay ka qabaan dawladda Ruushka dawladda China iyo Iran dhamaantood waxay sheegeen in ay ka hortagi doonaan in saameyn ay ku yeeshaan systemka ama nidaamka doorashada ee Mareykanka ka dhacaya si kastaba Mareykanka ayaa walaacaasi waxa uu ku beermay wixii ka dambeeyay doorashada 2016kii uu ku soo baxay madaxweyne Trump oo la sheegay in Ruushka uu saameyn weyn ku lahaa markana baarlamaanka Lithuania ayaa waxay meel mariyeen sharci maalintii qamista ay kaas oo wadad u xaaraya suurtagalnimada in saddex geesood wada shaqeyn dhanka sirdoonka ay yeeshaan dowladaha Ruushka Norway iyo sidoo kale Lithuania Lithuania wakaaladda wararka ee dalkaasi ayaa bishii hore waxa ay qortay warbixin la xiriirta in dowladaha Ruushka Norway iyo sidoo kale dowladda Lithuania ay ka wada hadleen in ay isdhaafsadaan maxaabiis labada dhinac ay kala haystaan waxa maxaabiistaasi ka mid ah laba ruux oo Russian ah oo dalka Lithuania ku xiran laba Lithuanian ah oo iyagana lagu xukumay arrimaha sirdoonka oo gudaha dalka Ruushka iyo sidoo kale kuwa Norwegiana kuwaas oo la sheegay inay ku xiran yihiin xabsiga ku yaala dalka Ruushka dadkaasi waxa ka mid ah in lagu magacaabo Berg waa wardiye holgab ah oo dawladda Norway iyo sidoo kale Ruushka xuduudda ay wadaagaan ka shaqeyn jiray waxana lagu warramayaa in isaga uu qayb ka ahaa ololahaasi la doonayay dadka maxaabiista ah lagu soo deeyo saddexda dowladood hadda waxay yeelan doonaan xiriir dhanka sirdoonka ah oo u wada dhaxeyn doona markana aan eegno Israa'il waxay walaacay ka qabaan in dawladda Iran ay soo saarto muddo sanad kadib bomka nuclearka ah ama wax sanad ka yarba sidaasi waxa laga soo xigtay saraakiilka tirsan hay'adda sirdoonka ee dawladda Israa'il waxa Iran ay yeelan kartaa bomka nuclearka wax ka yar muddo sanad ah hadii ay sii shaqeeyaan oo ay hadafta iyo ujeedada ay leeyihiin ay ka mar dhaliyaan sidaasi ayaa laga soo xigtay mas'uul ka tirsan hay'adda sirdoonka ee Israa'il kaas oo la hadlay telefishin gaar ah waxa kale oo mas'uuliyiinta hay'adda sirdoonka Israa'il ay sheegeen in Iran ay wado kubcinta atomic bomb-ka taasi ay suurtagalnay ka dhigi kartaa in Iran ay awood u yeelato in arintaasi ay xoojiso Israa'il ayaa si dhow waxa inta badan ay dusha ay kala socotay barnaamijka kubcinta uranium-ka ee dawladda Iran sanadihii ugu dambeeyay iyadoo hay'adaha sirdoonka Israa'il la xoog isaarayeen in arintaasi ay la socdaan iyaga oo raadinaya qaab ay kaga hortagi karaan in dawladda Islaamiga ah ee Iran ay hesho hubkaasi taasi oo cawaaqib kale ka dhalan kareysa Israa'il waxay doonaysaa in iyada looga dambeeyo maamulka iyo systemka ama nidaamka dawladeed ee bariga dhexe Iran waxay doonaysaa in galaangalkeeda ay ku yeelato arrimaha bariga dhexe ugu dambeyntii walaalka la dhashay hoggaamiyihii ISIS Abu Bakr al-Baghdadi ayaa la sheegay inuu u safray gudaha dalka Turkiga muddooyinka ama bilihii ugu dambeeyay sida warbixinada lagu helayo sidaasina waxaa daabacay wargeyska The National lagu magacaabo mas'uuliyiin laba ruux ah ayaa waxay wargeyskaasi u sheegeen in al-Baghdadi iyo saddex ruux oo la dhalatay ay u safreen gudaha magaalada Istanbul ee dalka Turkiga halkaas oo la sheegay in ay marar badan ay tageen dawladda Turkigana waxa hore u sheegtay in ay gacanta ku dhigeen naxaaskii Abu Bakr al-Baghdadi iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale barnaamijka falanqaynta waa nagaynta waxaan filayaa inaad macluumaad kale aad ku ogaateen waxaan rajaynayaa insha Allah in barnaamijkan uu joogto inoo sii noqon doono oo aan inta badan ku soo gudbin doono wararkii ugu dambeeyay ee caalamka iyo arrimaha sirdoonka barnaamijka midka xigantaan ku kulmi doonaa nabadgelyo